marka taa hadaanu aniga wiilkiiga maarmayn do hooyadii guriga haw kiray waan soo booqana hooyadii bay noqotay do hooyadii guriga ibtila kuma hooyadii way ku noolaanayso waanan ogali kama nafas qaadanayaan hooyadii in hooyadii guriga ku noolaato uma marayo ii kaadi in ka adiga ku qaba uma fasax qaada sid in hooyadii hooyada ay guriga timaado laakiin waxaad fasax waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday oo golaansho hooyadii ana guriga ka masuula laakiin hooyadii intee doontay ku nool walaalahay ba ku noolaanay isaga fasax uga ma qaaday kamana masuul aha reerkayga wixii imanaya wixii ka baxaya way een waxaan jeceshahay inuu ku ogolaansho hooyadii kaaga qaado ha hooyadii walaalkii hadduu imanayo maxay ku duwan yihiin hooyada ayay isaga hooyadii hooyadii furitaan baa sabab saaba waxaa muhiim ah in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay imika odayaashan fadhiya waxaad mooda xoogeyna hablaha yara cadaadinayeen oo aragtidooda la yaabanayn maaha in aragtida qofka binaadanka lala yaabo rayi buu qaba raygiisa loo tixgeliyo hadu ku qaldayo hadu ku saxsay marka waa in adan raygaaga la wadaagto marka kii saxa ku qaadanaya isaga u taala ajannaatu taxta aqdaam alumahaat bu rasuulhu joog maashaallaalnabigu calayhi salaatu wasalaam cagaa hooyaday buu jannada dhigay lakiin caadaba dhida mudhigay weydiintay maad furaysaa sodon hadday tegayaan gabadha hooyaday halkaa ku qaadi doonaa voygan jello kadinkaga baxaysaa doodaasi wiilasha iyo gabdhaha ay dhex taallo waa muslim baa mise waa gaalo waa muslimiin soomaali ah nidaamka gurigooda maamula ama guriga ay ku hagaan ama ay isku guursadeen ma shareeca islaam baa mise waa mid gaalo waa shareecada islaamka waana dad muslimiina warku waa cad yahay marka haddaan labadaa jawaabood helay inay iyaguna muslimiin yihiin guriga sharcigii lagu dhisayna uu ahaa ka islaamka iyaguna gurigooda inay diin islaam ku maamulaan inta haddaan jawaabteeda helay jawaabta su-aasha jawaabteeda way caddahay guriga hooyadu waa hooyadii guriga aabuhuna waa aabihii guriga mid walbana xuquuq buu leeyahay walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walirijaali calayhinna daraja waa aayad qur-aan dumarku xuquuqda ay leeyihiin xuquuqda ay leeyihiin mid la mida lagu leeyahay ninkii xuquuqdu leeyahay mid la miday xaaskiina leedahay ragguse hal darajay la dheer yihiin baa la yidhi oo aan loo sinayn darajadaasi maxay tahay waa darajada qawaamada waa guriga iyo hoggaankiisa waa midda aayadda kale alle ku sheegay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa isaga ay tahay guriga mas-uulka koowaad ka ah isaga ayna tahay inay reerkiisa iyo xaaskiisa xataa uu toosiyo marka gurigan ninkaa mas-uulka ah isagaa oday ka ah hooyaduna waa hooyadii guriga wixii arrimay ku saabsan wadatashi yaa wa amruhum shuura bayna laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado odayga gurigaa iska leh laba awoodood oo simanna ma ah hadday laba awoodood oo siman noqon lahaayee waa warka gaalada iyo sharciga gaalada gurigaasi ma dhisnaan karo waa ka ilaahay qur-aanka ku sheegay shay kasta oo jira laba awoodood oo siman hadduu ka dhexeeyo ma jiri karo low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi waxaa ku tusaya hagaagsanid iyo isku toosinid iyo nidaamkii ay weligood lagu arkay bay ku socdaan hal jiha maamusha hadday laba jiho iyo ka badan maamuli lahaayeen way fasaadi lahaayeen suurtagal ma tahay hadda dowladdan ama dowladaha laba madaxweyneo isku awooda dowlad ma maamuli karaan ya shirkad laba manager oo isku awooda ma maamuli karaan maya waa wax badiihi oo iska cad waaye guriga
ninka oday ka ah. Hooyaduna waa marwo muxtaramaho waa hooyadii guriga. Hadday timaado su-aasha qaraabada, hadday timaado qaraabada dhanka gabadha ka socotana guriga xuquuq bay ku leedahay, gaar ahaan hadday waalidka yihiin. Qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin, gaar ahaan hadday waalid yihiin. Ma jirta wax la yidhaahdo gabadhuna qaraabadeeda xor weeyaanoo guriga firibayo, guriga waa u fasaxayay. Ninka qaraabadiisuna gaar ahaan hooyadii baa la magacaabay. Guriga marka la keenayo waa in xaaska idan la weydiisto, yaa oo hadday diidana maamada meel kale loo raadiyo. Ayuu sharcin hada, waa sharcigee? Waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay. Sharci kufri waay, sharci islaam maaha. Hooyada maamada guriga iskale, ninkeeda hooyadii iyo aabihii gurigeeda idan weydiisan maayaan, lianna ninkeedaba iyagaa iskale. Nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi anta wa maaluka liabiika, nin buu la hadlayay, wuxuu ku yidhi adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Hooyadu waa ka sii xaq weyn tahay, ya haddiiba ninkaagii la yeeshay oo hooyadii leedahay, ya ninkaaga ciddii lahayd see baa guri loogu diidi, isagii baaba la yeeshay. Waa midda labaade, haddii adiga laf ahaantaada hooyada ah, waalidkii ninkan dhalay inta lagu afgaran waayo ay ku yidhaahdaan waryaa middan inama anfacayse fur, waa lagu eriyi. Marka hooyaan guri u diidi idan halay weydiisto guri kale ha loo kireeyo, ay sharcin hada, ay sharcin hada. Qaraabo goysnimo intaa leeg, waxa laga hadlay haddana waa waalid, waxa laga hadlo haddana waa waalid waay. Qaraabo kale xataa hadday ahaan lahayd bacdu shari ah war way isdhaami lahayd, laakiin waalidkiiba guriga loo diidiyo idan ha weydiisteen waa thaqaafo iyo dhaqan inoo yimid oo soo guuray waaye. Waa dhaqan lasoo minguuriyey oo aan ahayn kii Islaamka, aanan ahayn kii bulshadeennu ay lahaan jirtay. War miyaynu lahaan jirnay? Ma dhaqan waxaan lahaan jirnay hooyo meel kale ha loo raadiyo la yidhaah? Maya, ama xagga xaaska ha ka timaado ama xagga ninka ha ka timaado. Hooyo gogosha ugu wanaagsan baa loo dhigaa, cuntada ugu wanaagsan baa la siiyaa, guriga idan ma weydiisato iyadaa iskale, aabba waa sidoo kale, ama dhanka xaaska ha ka yimaado ama dhanka ninka ha ka yimaado. Waalid baa idan weydiisanay adari dhaafi meel kale u kiree, naagta sidaa qabtay in la eriyo waay, in la fiijiyo waay. Taasi naag maaha, xaas maaha. Haddayna waalidkiiba ogolayn oy gurigiiba ka sheemaysay u diidayso xaaskaasi muxuu yahay? Yaa malaha naag caddaan aad qabtaan, naag yurubiyaana maad soo guursatee, gabadhaas soomaali maahan umalayna. Waxaasi dhaqan maaha, la dhaqankeenna Islaamkana maaha, walaa dhaqan diinteenna ka soo jeedana maaha. Waalidku madaxu saaran yahay, xaqa Ilaahay siiye waa xaqiisa midka ku xiga. Ma garad, xoolahaaga waalidkaabaa iskale. Alimaamu Axmed caleyhi raxmatullahi wuxuu leeyahay xataa inuu baahidiisa xoolahaaga ka qaata keliya maehe, xoolahaaga intuu qabto wax ka sadaqaysan karaa waalidku. Addoontaada kuu joogta buu waalidkaagu xorayn karaa asagoon idanku weydiisan. Alimaamu Axmed fii kitaab alwarac buu saa ku leeyahay. Marka waa yaabay, gabdhihii wiilashii baa dooday, boqolyaha tiktokka ku jira unabay dhowid ka hadlay, ma kuwaasaa doodaasi dhex taalla? Kuwaasi waxaan u malaynaa, waxaan ugu cudur daaraynaa Islaamba kama warhayaanba, dhaqan Islaamna intooda badan kama warhayaan. Mushkilada haysata waxa weeye doodaha waxa keenaya thaqaafada iyo dhaqamo kale lasoo maqlay, lasoo arkay, markaasaa waxa weye guryihii Islaamka la doonaya in lagu maamulo wax fool xun waaye. Naam.
todahan waa dooda lasoo minguurinaya wey telefishin ha ka dambeeyo idaacadii ha ka dambeyso wax lasoo minguuriyey ummado kale laga soo qaaday oo dood u dhex taallo soo ma markaasaa dhalinyaradii muslimka la dhex keenoo la yidhi doodan ka dooda war maxaan ka doodnaa wax jiraba maehe dhaqanka nagiina ma aha diintanaduna ma qabto magaalaan nahay markaan ka doodayna hooyo iyo aabbo lama soo dhaweyn karee bannaanka ha la geeyo magaalaa nahay mise muslim baa nahay su-aashaa in la weydiiye waayo telefishinka waxaa keenay ummadda dhex dhigayna waxaa loo baahay in la yidhaahdo war magaalaa doodsiinaysaan mise muslim baa doodsiinaysaan aslan ba su-aashaasi inay timaadaa khalad ah wallahu aclam.